قدوميها يجنك سراكيشة أخار تشرف ترى رمان وعيد السلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته وهي هذا لو حا نجوا جنرالكي يا سراكيل كلا تدو نوتي مدو حالد أخور جليسي وحن رباه كلي أنا إذا شيء دتكين رهر عدل جاران رهر عدو رهر عدول وحن مرتي إذا كجرنا هاي إن هذا من جنرال شقيسان intaano gaadiida intaano askara intaano saraakiil oo janankaas ugu sareeyo oo maanta general xamar joogloso oraxdan roobkan iyo dhaxantaan iyo dhulkan wasaqda uu jiifanay dhidid ah waa inaad idinka amni heshiin wax rabaan iyo ilaahay cirka soo dejina ma aha wax idin heystay wax idin ugu amniin kula timideen way idinku ehela oo ilmaadeera oo abti iyo ehel oo wax walba isoo ah aad gacmiin isku layseen asad weliba soo bandhigteen xumaanti adduunyadu la yaabta waxa dawladdu kugu timiday waa inay amnigiina sugto oo kaliya wax kale ma aha siyaasadu uga ma dhex jirto dhanka looga ma dhex jirto wax kaloo laga leeyahay hodan uma jirto waxaan nasiib darro ah marka inaan nagala shaqeeyo weysaan waxaan aaminsanahay dadkiina wanaagsan oo akhyaarta sharafta badan iyo culimaadiinka halkan fadhiya iyo dhalinyarada iyo haweenka inta nabadda u baahan in nagala shaqeyn doonto inta kale tood oo dad kale soo direen sida gudoomiyuhu sheegay waxaaba kuma falayno annagaa naqaan annagay nood noogu qoran yihiin annagaa bulshada dadka xun ka dhex bixinayn waxaan rabnaa inaad nagu taageertaan nin dhibaato wada oo fidna wada ah oo haddii ilaahay kuurna waxaan idinku ogeyna jaabka ku wata ee idinkaga dhigaa ee reer hebelaan na dulmina ee reer hebelaa saasa waxaad ku dheefaysiin lama arko haddii aad aaminsan tahay wiil tuuga oo jidkan isbaaro dhigtay iyo wiil mooryaana oo nin walaalkiisa caawimaday dhaarmada soo dilay haddii aad aaminsan tahay inaad waalidkiis tahay waa qaldan tahay waalidkiis ma tiid haddaa tahana waa caasi waalideen waxaad leedahay ciidamada amnigu kaalaya waa kanaa waa tuug anigaa dhalay war waa iga diiday waa igu caasiyey kaalaa iga qabta meel allaala meeshu galana ka u dabagelin ha qarsannina cudur laydinka daaweyn karo ha qarsanina wiilkaaga maahan wuxuu ku yahay ilaahay abuurama jiraan hadduu waalid aado inuu ku yahay aadu malaysa waalidkaa maahan waxaad yeeshiin haddii wadaad aa umalaysa inuu ku yahay wadaad kuu maahan nin xun oo keligiisa oo tuuga waaye reer hebelna maaha waxaan rabnaa inaad amniga nagala shaqaysaan waxaan rabaa si gaara inaa idinka idiin idhaah reer cadowuul waxay uga duwan yihiin tuulooyinka kaleoo degmada cadale dadka logshiina ha degan qabiilada hadda isdilaya meeshan waa wada degan yihin soomaa waa wada degan yihiin qabiil kasta waa degan yahay waa tuulada ugu nasiibka badan leh dadka isugu yeera dadka maqan waxaa jira dad maqanaa jira oo cabsi uga maqan deegaanka dadka maqan u yeera inaan dhibaato jiran u sheega maaragtay waa la wada degan yahay nin walba gurigiisa yimaada dhah isdhexgalka waa bilaabayay laakiin idinka weli dee sidaan rabna ma tiidin waxaan islahay tuulada ugu horreysa oo dadku isugu yimaado meeshaanay naqane waxaan rabnaa inay dadka isugu yeertaan waa istaqaaniin taleefana haysiin qof walba u yeera guriga yeera ha timaado qofti qaxday qofti beerheed beertaar ha falato wax dhibaataana ma jiraan haddii wax la arko oo wax la dareemo amba xatee la maqlo annaga ha naloo soo sheego ciidanka waa kuwa quradan hoosoor ciidan ku degan meel ma jiraan taleefanan haysanaa ha naloo soo sheego wax kale idinka ma rabo hebel hebelaa yimid waa qaswade waa joogaa bisana la yidhaaho warkaas ma garateen wixii dee hadala waxaa noo sheegi doona maahda nala joogta laakiin waxaan marti idinkaga nahay oo mar laba idin sheegaa inaan idiin shaqayno dhammaantayna shaqaala idinna waa nala soo diray inaad amni ku hurudaana rabnaa inaad beeriina tacbitiin rabnaa inaad xoolihiina ilaashitiin rabnaa kii malay badda ka doonan ee ku dootan rabnaa qof walba say u shaqaysan jirtay u noolaa isay noolataan rabnaa kii ganacsiga waxaan rabnaa inuu inta eegta farxad jacli maanta aado haddii lamagaras suuqa jira u aado haddii uu jiro meesha la yidhaahdaa tuulo kasta inuu u safri karo oo uu daniisa ka soo qabsan karaan rabnaa intaasaan rabnaa inaan idinkala shaqayno walaalayaalow nagala shaqeeya idinka haddana idinkugu jirtaa dukaamankiin in ilima wax laga gataa rabtiin xoolo inaad suuq dhisteen rabtiin inaad nabad ku hurudina rabtiin waxaan rabnaa intaas inaad nagala shaqaysaan waa mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh